السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي إذا شرفت لي وحدا أعد بايدين وذا السلام يا دمان تينكو سودو هذا شنال كيغا أصحابتي إذا شرفت لي مانتو وحيد اللو ذاقيا ساو سمي مرقان قروح ذا بدن لي ومرقان كسمي دياج أمبا تشيكين وحانوكو كرين دونا عانو ومرقان إنو عادي أهين وذا نفقاه أعد أم عانكا لإسكارك أه هديا سوتي تشابيسان واسو سميسان آن هبو إنا كهلي دون تان مرقان maraqa waxa weey maraqa wax walba ku cuni kartid sida laxooxdo kale jabaati sabaayad muufo waxa rabtid ayaa ku cuni kartaa uuna ku macaanyay dabcan hadii aad rabtid xitaa kaligiis baa cabi kartaa waqtiga rabadaanto kalena way idin anfacayaa afurka kadib marka waa kaasaa dee ila arkaa tasan u sameeyay maraqan quruxda badan leh soo dhawaada daawasho wanaagsan asxaabteeda qaaliga halkan waxa ku soo diyaarsaday alaabti aan ka sameysan lahaa maraqa halkaan saa u jeedaan waxa ugu jira waxa waa digaag amba chicken digaagan qiyaastiisa waxa waa 1 kilo digaaga waxaan u soo googoostay sida dhexdhexaadkeed u jeedaan mana waa weyna mana yar yara digaaganina waxa waa laf iyo jiir isku jira halkaan waxa yeelo waxa waa barado iyo carrot baradadaayda waxaan u soo googoyay si dhexdhexaad ah laakiin carrotkiisa waxa waa si khafiif khafiif aan u soo googoostay halkaan waxa yeelo xawaay caano caano halkaan yeelo xawaay 100 ml oo caano ah amba koobka caadiga ah 3 ml oo 1 ml oo caano ah weeyaan halkaan waxa ugu jira xawaay qorofal hayl dagooli iyo wax yar oo filfil ah halkaan waxa ugu jira xawaay wax yar oo toona iyo wax yar oo kabsar ah oo aan soo tumay halkaan waxa yeela wax yar oo milix ah iyo wax yar oo xawaashi ah oo xawaashi mixed ah halkaan waxa iyalo xawaay hal xabo basal ah oo aan saa u jeedan u soo googoostay halkaan waxaan ku soo diyaarsaday laba nooc oo loos ah looska mid waxa la dhahaa almond midka kalena waxa la dhahaa kishow mid walba lix xabo uga baahanahay lixdi xabo soo diyaarsaday marka waa kaasa intaas ay ka kooban tahay waxaan ka sameysanayna maraqo soo ila arkasan waxa sameynay soo ugu horeyn asxaabtiida qaaliga basasha ayaan waxaan ku soo shubay inaad distida kadibna waxaan ku soo darsanayna wax yar oo saliid ah oo waxba ahayn saliid badan lama rabo haday ugu badan tahay milqaacada noqoto kadibna waxaan ku soo darsanayna xawaashka inta buurbuuran waa qorofalkii haylkii haldagoolihii iyo filfishii kadibna intaasaan wax yar isku shiilayna insha Allah soo asxaabtiida qaaliga basashii markii wax yar soo shiilanto basasha lama rabo inay casaato amba kalarkeedu isbedelo kaliya waxa la rabaa in xawaashyaasha iyo basashu inay wax yar isku shiilmaan kadibna waxaan ku soo darsanaynaa digaageeni waxaan kaloo ku soo darsanaynaa waxa waa toonti iyo kabsarti soo intan ayaan si fiican isugu walaaqaynaa si fiican isku dhex gelinaynaa marka intan aan 2 daqiiqadood aan dabka ku deyni soo waxa waa digaagu u soo shiilmo amba 2 daqiiqadood ayaa intaan isku shiili doonaa insha Allah marka waa kaasa waynooyo marku digaag wax yar soo shiilmo insha Allah soo asxaabteeda qaaliga basashii iyo digaagii markay si fiican isugu shiilmaan muddo ilaa 2 daqiiqadood ah kadib waxaan ku soo darsanaynaa baradhadii iyo carrotkii waxaan kaloo ku soo darsanaynaa milixdii iyo xawaashkii oo mixed ka ahaa xawaashkan waa xawaash aad u udgoon cuntada wixaad ku dartid ba udgoon iyo caraf buu kuu siinayaa marka adi ay xawaasha haysatid oo aad isleedahay maraqa dhadhan macaan iyo udgoon buu kaaga dhigi doonaa aan ku darsay insha Allah marka waa kaasa intana si fiican isugu walaaqaynaa kadibna waa soo dabooleynaa wax weyn muddo ilaa 2 daqiiqadood ah ayaa intaan isku huurinaynaa insha Allah soo asxaabteeda sharafta leh digaagii iyo khudradii markay wax yar isku soo huuraan kadib hadda waxaan ku soo darsanaynaa xawaaye biyihii amba maraqa waan soo biyeynaynaa hadda qiyaasta biyo aad ay kugu xiran tahay ani waxaan ku darsanayaa 3 koob iyo barbiya ah marka waa kaasa maraqa waan dabooli ha iska soo karkaro dabkan waxaan uga dhigay medium amba dhexdhexaad marka digaaga iyo baradhada iyo khudradu ay soo bislaato kadib ayun baan isku soo laaban doonaa insha Allah asxaabteeda sharafta leh inta maraqa noo soo bislaanayo
waxaan sii diyaarsanaynaa caanaha iyo lowsaskan ayaan isku ridqaraynaa. Marka labadan loos kan oo almoonka la dhaho wuxuu leeyahay diir ambagal aan gacanta kaga fugmayn, hadaas tirahada diirka ka saar kama saarmayso. Marka diirku suuga baxo waxaan soo qaadanaynaa biyo kulul, mateebadan biyo kulul aan ku soo shubtay, kadibna waxaan kusoo dhex ridaynaa waxaa waaye looskii. Marka ilaa 10 daqiiqadood aan ku dhex daynaynaa biyahan kulul si uu u rado oo waxwaaye madhutoole galku uga fuqo. Waa kana asxaabteyda qaaliga, 10 daqiiqadood kadib waxaa waaye biyihii kulula ayaan ka daadiyey, biyo qabow aan kusoo dhex shubay looskii. Waa kaasa sida iisigaabu hadda uga fuqaaya galku markiyaa biyo kulula ku radisid looska. Haddii kalena waxaa sameyn kartaa waa yaro karkarin kartaa looska, kadib galkaa ka siibi kartaa. Marka waa kaasa hadda waxaan soo qaadanaynaa blenderkii ama koob wax lagu ridqo looskii iyo waxaan caanihii ayaa hadda isku ridqaynaa. Waa kana asxaabteyda qaaliga ah, looskii iyo caanihii waa isku soo ridqay, sidaas awjeedaan ayay soo baxeen. Marka saas ayay diyaar noogu yihiin. Asxaabteyda sharafta leh, waa kana waxaan kusoo laabanay maraqii, waxaa waaye chickenkii ama digaagii iyo khudradii waxaa waaye si fiican ayay ugu bislaadeen. Haddaan idin tuso bardhada aday u jilicsan tahay, sida hadda u taabatid buu way kala googo'aysaa. Marka waxaa waaye bardhadii saas ayay diyaar igu tahay, digaagana sidoo kale aad ayuu u jilicsan yahay. Marka markii bardhadii iyo digaagu ay si fiican ay u bislaadaan, waxaa hadda maraqa kusoo darsanaynaa waxaa waaye caanihii aan kusoo ridqnay, labada nooc looska ahaa ayaa hadda waxaa weeye aan kusoo darsanaynaa maraqa. Marka lacala hadda istiraada maraqa biyo way ka yariin, hadda ku kordhiso. Marka hadda intanaan si fiican isugu walaaqaynaa muddo ilaa 10 daqiiqo aan dabka kusii daynaynaa ambaan dabka ku haynaynaa, si waxa weeye maraqa iyo caanaha aan ku darnay si fiican ay isugu karkaraan oo si fiican isku dhex galaan oo si fiican ay isugu bislaadaan insha Allah. Marka waa kaasa waa inoo iyo 10 daqiiqo kadib. Asxaabteyda sharafta leh, waa kana sidan ayuu kusoo baxay maraqii markii oo caanihii iyo maraqii iyo wixii ay isku soo wada karkareen. Udgoonkii iyo carabta kasoo baxaysa ma maleysan kartaan maraqan. Dad baa mar dhuutoolay dhihi doona walaale caana say ugu kariso maraqa ma googo aayo miya, may walaal ma googo aayo maraqan isteelkan hindida u sameysata ayaka ayaan ka bartay. Marka anigana waxaas leh walaalahaaga la qaybso maraqan qurxooda badan leh ee macaanka leh ha bartaane. Marka waa kaas hadda mudeebadii ayaan kusoo shubanayaa maraqan. I hope inuu idin cajabin doono fiidiyoogan. Waxaa kaloo idinka codsanayaa fadlan inaad kanaalka subscribe saartaan, fiidiyoogana like iyo share iyo comment aydan kala bakhaylin oo intaabaad igu caawisaan. Halays dhiiri keliya ayaan idin leeyahay, anigu wixii aad iga codsataana tiraada soo sameeya waa idiin soo sameynayaa. Idinkana dee walaalayaalow subscribe-ta, like-ta, comment-iga, share-ta hala idinka helo insha Allah. Marka waa kaasaa maraqeenii saas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Waa maraqaad fudud, aada u macaan, udgoon badan, waqti badan aan kaa qaadanaynin. Wax walba ku cuni karto, kelidii haddii aad rabto xitaa keligii cabbi kartid, kaaliska arag wada nafaqo weeyaan. Marka waa kaasaa fiidiyooga, intaas ayaan ku eekeynayaa. Inta fiidiyoogan fiidiyooga ku xiga ka kulmayno, waxaa idinkaga tagayaa. Macasalaama.